رسالة وما تنتي مر مر لبعض مر سدحت كو ما أنتوا عندكم ما تنتي سبتي عن الناس اللي وينسين واتصاب حدين وأنا أرجعني إنتركشون كسوة في عيني هاي وأكو ما تنتي سومالي هاي راح دي مرتي وحليري فدي مؤمن له فيري محله منافق مدي كري لكن فيري حماله ما أنت مركز أنا ما هذي ماشي هاد السول كسكندري كحلقة دي ساعة هادين أنا تستن مجالة دول ساس وقدو أو بنان dul murla laga heela malheen meel magaalada nus kilometir ka sii yar meel iskuul laga dhisi karo balad qaba hata tuuladii yar murla kala digay way goyar wad gaana ka imaad ma laga arkay idin oo kuma hadsan tihiin gabdhiin meesha da iskuul looga soo dhiso quraacda ay cunaan kalaaskana way galayeen kitigiina mizoor sana wad kuma hadsan tihiin ninka masuulka markaas dirta wixii soo qabtaa la fiiriya xigo firq firq diisa da iska fiican tahay waa okay waa la garab gala laakiin telefoonka ma qabtidii xigo kun kooshil imi soo dirini hebelay kanay heedi ninka masuulka cilad uma noqonayso waxa cilad uu noqon kara danti loo diri ma qabanin tolka kuma soo laabanin dhibaatada jirta ma ogo waxyaabaha na taaban kara taas waa laakiin telefoonkayga maxaad u qaban wayse dantaydan kala hadli rabay cilad anaki ongoos uma noqonayso warka maxay laano shicibna waa dhex joogi dadka ano masuul way la jooga horena masuul aan u soo noqdo dulka waxaan ka noqday kansala sad mugur qabti horta retala shan sana kansala murlu ayaani toban sana hadana banaan kan joogi haddana waa ku soo noqday experience ya idimin ah dugo bulu daahir aan kansala isleenani mise bulle dulku ba moja shan shan ta zaro isku jira ana waad ni jirni marka waxa barta yar moog ina duqana isaas murlu waa qana marka waxa idin sheegay raba weeytaan gorto isku xuyi gabdhaha xeego waa ridqa waa waay murlu gabdhaha waa ridqa laakiin raayiga ugu fiican bal aanta murlu iska soo baxaa kuraada ugu badan oo ku soo galnin ayaga iska lahayo walaalaya waa maadsadiin garaan gabdhaha murlu baa sidii sawto taa gabadha hadda hadlaysi hadda gabadha hadlaysi moonigeed uu fiicnaay wax macna leh oo lagu tashan karo oo lagu xisaabtama karo waa mar gabdhahan la ridqin hordhigaha lagu dara waana mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wariqaana la ydhaha aniga magacayga maxaa waa cabdimaalik maxamuud mca finno yaasinin la ydhalo tii finno kaan jiri aad iyo aada maanta u faraxnay saad noogu soo dhaweyseen annaga mahad celina meha ugu soconnay annagii imbiyaasha oo is wadana annagana countiga xaggiisa ka soconnaa isagana waa national government xaggiisa nooga socdaa annaga kansaliinta oo kansaliina ka mid aad yahay oo isagana fatax asqaad sideed imbiga u sheegay waad iska warhaynaa countiga waxyaalo badan aan kiga keennay sidii iskuulka freeling kiga dhigay raashinka faraha badan oo la keenay awaarto biliin geynay hadda waxay muhiimka ugu maad waxaa in liisoon salaama oo liin mahad celi naftayda reesaala kura ay iisoo rideen finno marka dadka iisoo rideen kulli ilaa reesaala kulli maadan ku celinaynaa maxaad kaloo mahad kiga celinaa oon isoo salaamay gaabana maxamed aadan khaliif isagana waa soo socdaa mahad celinaad in kuu imaadi doonaa iidan saas ogaada waa masantiin saad noo soo dhaweyseen talkara aabeh inta iskugu imaadeen dhammaantiin waa salaamintiin salaam kadib maanta aad baan ugu faraxsanahay saala marka ugu horreysa soo dhex istaago waa safar waa ku maree fursad laba ii noqotay inaan magaalada barta talkana haddana aan u imaano taas midi markaan ka soo gudba waxaan u malaynayaa hal sane iyo hal bil camala la jooga u malaynaya maalintaad na soo doorateen ama saddex bilood dhib badan waa lasoo maray abaar xun aan lasoo kulurnay maaragta ilaahay baa naga qaaday alxamdulilaahi abaarihii wixii mandera county ay qabteen la qabteen waxaan u malaynaya haddaa biidaamin ay tahay haddii baasarigi ilmaha firii laga dhigi nooc kastoo ahaata waa isla qabnay inta countiga ka imaadeen intaas ay ahayd magaalada inaad oon ka jiran waa ognahay maxaa yeelay laba magaalo oo waxaa jirta libiixii iyo saala hubigina waa u dhownahay biilaay inay tahayn waa ognahay arrintaasna countigaa shaqo ku leh annagoo wala shaqaynahaynana waxaan u malaynaa insha allaahu lama wala qaban kara laakiini inta ugu badan in lala qabta sanadkan socda hadda insha allaahu sida muxuushamugaaga aan isku ogni wareegna uma yara isagana si fican bay ugu dadaalahayaa maantana sida mashimaha maxamed aad sheegay cilad yaraa hadda marka wuxuu dhahay inuu cunuga iga yara xanuunsan xaggan orod ku gaaraad talkiina waa la hadlaa marka ogaada marka horta saasaas raalli ugu ahaanaysay ninka maanta xumaan kuma maqna intaas uu ku maqan yahay walaalayaal kambayn adag baa lasoo maray oo weytaan sidii runta ah eed looga qaybsanaay wixii kullina waa laga soo tago arrin hadday kusoo dhaaftana inay maskaxdaada ku jirto kastoo waa laga fiican yahay talka waxaan ka codsanayaa inaad gacmaha isqabsatiin danta weytaanka iyo dhulka
sida loo hormarka looga shaqeyn lahaa inaan ka shaqeyno ayaa wanaagsan in la isu sabra mid xun baan ugu jiro mid fiican baan ugu jiro dhamaan umada waxa way marka isu sabarta ay wax la qabsan karta marka arrin intaas aan ku soo gaabinayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh